assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta qaaliga ah waa idin salaamay walaashiin canabe fashion maasha allah tabaarakallah dad nagu cusub tahay please subscribe like share comment hanaga hilmaamin maasha allah asxaabta qaaliga ah waxaa idinla wadaagayaa wiilka la dhahayo ck waa wiil soomaaliyeed waa wiil walaalkeen ah waa wiil garabkeena ah maasha allah aniga horta run ahaantii weli ma wicin malina wax ma weydiisanin wax weydiisa waxaa laga wadaa yani caawinaad yani oo youtube waa nin youtuber ah misna youtuberada waaweynka ah maasha allah ilaahay ha barakeeya leenahay dhammaantooda gabdho iyo wiilalba waa garbaheena waa walaalaheena maasha allah naga soo horreeyeen maasha allah teeda kaleenta caawa waxaan ku arkay aniga weli asagalo mar kasta waxaan ku arkaa asagoo bixinayo reactionka oo caan ku yahay qofki taqaano aa taqaano oo janalkiisa si fiican u daawato ani subscribe u yahay markastana waan daawadaa maanta video oo soo dhigay ayaan daawaday bis laakiin haddana waxaa ku arkay xoogaa naxariis inay soo gelgelayso yah maasha allah tabaarakallah naxariis inay soo gelgelayso ayaani ka dareemay maasha allah horta run ahaantii ma oga aniga ilaaha og qalbigiisa inay maxaydood dadka naxariista u dhashtay inuu yahay iyo in dadka naxariista aanu dhalin inuu yahay ilaah baa og asagana muus og yahay aniga ma ogi oo yaani weli wax ma weydiisanin bis laakiin waxaan arkay dad wax ka tabanayo ama ka calaayo marka haddaa meeshaas ugu soo haro dadka ka calaacalaayo oo yaani dhahayo youtuber aan ahay waxaa ahay youtuberada yaryarka ckya wacay icaawiya aan dhahay sidaan iyo sidaan u yeelay marka xoogaa wax laga tabanaayo waan arkay laakiini aniga ma sii raacin reactionna kama soo bixinin marka si fiicanna uma sii raacraacin oo waayo waxaan arkay xitaa waxaan arkay wiil commentiga soo saartay oo dhahayo hadalle ay isdhaafsadeen oo dhahay waan shaqaystay ee shaqayso yaani heerka maanta aa taagana waan gaaray gaar waa sax waa gaartay laakiin yaa ku gaarsiiyey allah subxaana watacaala marka hore daniyan waxaa ku gaarsiiyey dadka walaalahaaga ah dadka walaalahaaga waxaan ka wadaa dadka youtuberka inay ay ku gaarsiiyaan qasab ma ahan bis laakiin soomaalida kalente aa ku gaarsiisay haddaana lagu daawanin oo sabood lagu siino lagu sabood gareynin oo lagu saacideynin oo comment qurux badan lagaa soo qorina subscribe lagu siinin lag lagugu darin wax ma noqon kartid kaligaa walaalahaaga sharafta ku yeeleen maho maasha allah taas meesha marka ugu soo haro haddana waxaan arkay gabdho kalento calaacalayaan oo maxay ahaydood ayagana wax ka tabanayaan marka meeshaas hadaa ugu soo haro caawa maxaan ku arkay aniga channelkiisa caawa maxaan ku arkay hooyo soomaaliyeed oo calaacalayso misna asaga u damqanayo hooyadaas oo dhahayo maasha allah hooyadan okay sidaan wada daawanaynaba wax kasta dhigiina ku maqlayseen haddii maamada afka ay ku hadlayso ama lahjada ku hadlayso aa fahmi weyso waxay tiri aniga wiil ma qabo meel lagala soo xiriiro ama telefoon ay haysato ma lahan waxayna sheegtay in gaajo ay hayso waa hooyo waayeel ah aan wiil haysanin waxaa heeyo baahi haddaa adigii dharagsan tahay oo cunto ayay nuucaa cuneyso iyada maanta ma haysato baahiyaa hayso hooyadan gaajaa hayso maasha allah halku dhigeena wuxuu yahay walaal caawi haddii maanta aad haysato beri ma haysatid maanta adiga haddaad haysato jeebkaaga buuxo oo ay kaa marayso cuntadan maanta maanta cuntadan ma doonaayo noocaas kalaa rabaa inaa cuno hadda dhagaaga waxay maqlaayeen gaaja ay hayso oo hooyo waayeel ah waa gaajo adu way hayd waa ajiisin hooyo waayeel ah aanan owlaad haysanin weliba tiri wiil ma haysto garab ma haysto masaabka ma aha wiil ma qabo annagaa garabkeeda ah annagaa wiilasheeda ah allah oo lambar meesha soo saaray oo dhahayo qofkii wax u diraayo lambarkaas ha ugu diro qof dadka masaakiinta oo dabaaleysan maasha allah naxariista waa wax loo baahan yahay ina annaga isku naxariisana waa wax loo baahan yahay teeda kalenta isagoo dhahayo lacagaa la iisoo diray oo dadka masaakiinta loosoo diray camal kuwoodii
halka ku soo qoraya isaga ayaa Soomaali jooga in isaga aan la hadashan oo toos ah u dirtaan isaga waliba mobilkiisa toos ugu dhacay saaba ma u baahan doonayta inuu maareeyo xawaaladii waxa uu ka sii raadiyo maanta dhibaateysan masha Allah hadaladiisa waxa kalinta oo kala soo baxay iga cajibiyay marka uu dhahayo in maxaa la dhahay marka uu dhahayo maanta waa haysta brim haysatid masha Allah waa sax qofki maanta haysato brim haysato masha Allah tabaarakallah aad ugu mahadsantahay waxa kalinta oo jiro in aad garab siisid qof kasta oo walaalka ah in hadda dadkan baahan way baahan yihiin oo wixii raadinayaan arsaaqad laakiin ilaahay yasiyo in hana la iskaalmeeyo muxuu ilaahay ayaa qurankiisa ku sheegay idinka isku naxariista anaga idin naxariisanaa wiiri alxamdulillaah waa sax in taada kalinta adiga dadka youtuberrada ah oo ku soo raadiyeen oo labarkaaga soo raadiyeen oo meel kasta ka soo raadiyeen Instagram meel kasta ka soo raadiyeen adiga aan istimaacid oo maanta walaal jacayl ee dhahayaan wiilkan aa walaalkeen ah yaa wada wiilkan aa walaalkeen ah ma sha Allah misne ee caawinaayo oo ku soo waceen adiga ku adiga maxay hadd wax ka raadinaayo ya ma caawis lacag ka maraban lacag kuma idisan lacagta YouTube-ka aad ka qaadato qayb igsi kuma dhihin een bishan biilka ay gumbiye wax igsi kuma dhihin kirada guri iga bixi kuma dhihin een kaar isato kuma dhihin bis laakiin wixii ku wadisteen shaar aad ina u sameeso ma fahamtay madam aanan aan atahay masha Allah ilaahay ku barakeeyo een xaristana ilaahay qalbigaaga soo gasho kiligaaga ma ahan waa YouTuber-rada dhan oo waaweynka ah qaar waxa jiraan isla weyn oo dadka xitaa taleefannada ka qabaneenin bis laakiin ayaga iska qabanayaan ayaga youtuberada waaweyn taleefannada way iska qabtaan way iswacaan way isxiriiriyaan comment way iska soo bixiyaan laakiin dadka yaryarka ah yaa ma bala yaqaanabo bari waaweynkan ku soo dirsoomi doonaan hadduu Allaha idmo ee dadaalaan ayagana markay waaweynkee noqdaan ma comment ka soo bixi rabtaa haddii ay ku baahan yihiin hadda maaniyad u dhistid oo maxay hadd waxa u roonta u sameysid oo maxay heetode wixii walaaltinimo oo garankaaga aad u sameysid marka youtuberrada waaweyn oo dhan waxaan leeyahay oo fariin meeshaan ugu dirayaa anigoo ka faa'iideysanayo fursadan oo Ilaahay raxmaanka nasiyay anigoo ka faa'iideysanayo waxaan leeyahay youtuberrada waaweyn rag iyo dumar inta ku tihiin aniga wallahi waxaan aaminsanaa jiray in youtuberrada waaweynka inay naagaha iyo nimanka aad u naxariis badan yihiin haddana markaa arkay nimanka inay naxariis badan yihiin oo malay jiray bis laakiin hadda waxaa ogaaday inay gabdhaha naxariis badan yihiin ee gabdhaha naxariistooda saaid u badan tahay hooyooyinka Soomaaliyeed masha Allah tabaarakallah een markii waxaan ku ogaaday markii een CK een dad badan oo jafay arkay aniga been ma sheegay aniga ma wicin oo aniga waxba kama sheegay oo aniga ahaan canbahan ma dhahay aniga wiilkaas uu ximay ama waxba ii geystay ama i caawiyaan dhahay een ma dhahay bis laakiin dad badan oo dhahay arkay Soomaaliya waxa ku maamada leesla ka amaani maayay ya leesla ka eedin ma fahamtay een marka ma waleysa dad kale ma ku abuuday amaanayaan laakiin eedada iyo badanin yana leesla ka eedin marka een waxaan ku leeyahay wiilkan la dhahayo CK waxa tahay wiil walaalkeen ah waxa tahay wiil meesha nooga soo horeeyay social media ha wiil nooga soo horeeyay masha Allah oo anagoo youtuber ahayn aan ku daawo jirnay oo markastaba like iyo comment ku sii jirnay oo masha Allah tabaarakallah subscribe ku siinay masha Allah tabaarakallah waxaan ku leeyahay naxariista amaanta aan bilaawday weligaa wad waayo waxa aad sameysatay wixii ku yihiin sadaqo xitaa karaanka wanaagsan wixii ku tahay sadaqo ma fahamtay marar badan aan ku fiirsaday aniga dad aan ka bixinayso reaction dad oo ku soo gala YouTube-ka in waxaan wanaagsaneenin ama tarbiyo xumo ah ama ilmihii yaani yaryarka ahayd oo waxa ka fasahadi karaan oo kasoo bixinaysa reaction waan ku arkay
تاسو كلا انت اذا وفي عن تهي ما شاء الله واي انا تربيض المهك هذا الشد وحفي عن ما شاء الله تبارك الله الهي هكو حفيدو الهي نحكو دورو نوحان كلاو كلاي هاي نحريس تمانت الهي قلبي قاقة سوكل شي مركز طبق الله سوكل شو وين في عن تهي انا قف ان حريستت انا بالاذن ان حريستت نوي في عن تهي ما شاء الله نحريس الان تأمو في عنو ما شاء الله تبارك الله dadka in adiga asaagaaga ah oo yaani youtuberada ah inta aad ku fiican tihiin maanta aad ku dhadhawdhiin adiga waxa ku baraarujisaa in walaalahooda kalente haday ahan lahayn kuma baahan oo maanta baahi la iltaran ama iska tabaleysan oo tabardar iyo dhaqaale xumo iska heeso ama youtuber oo hada niyad leh oo maanta inay wax qabsadaan ka go'an tahay si walba aa u saaciday kartiin u saaciday youtuberada yarka waxay ku fiican yihiin kaamaraban ee lacag kaamaraban dhaqaale kaamaraban wax kale inta kaamaraban bis laakiin waxay ka raban in aad shot aad u sameeyso oo maxay dad garab qabatid youtube shuruudaha oo leeyahay dadka ma wada fahamsano aa u sheegtid intaas xitaa waxa way walaaltinimo sama fahmin marka waxaan ku leeyahay jir oo joog cadawgan gaana hajabo waxa tahay wiil Soomaaliyeed waxa tahay iftiinka wiilasha Soomaaliyeed ما شاء الله تبارك الله إلهي هكو حفيدو إلهي نهكو دورو إلهي ننحريستا الله بضيو إن شاء الله إن أنا غان الله نغاديكو كوب إسكو نحريستو وحق إسكو شيغو ومحيحة دود وناك إسفر حمانتان إسكرب إلهي نغاديكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.